madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ee 21-aad waxaana ra-iisul wasaaraha uu magacaabay mudane xamse cabdi barre qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada boosaaso oo aan la dhexqaadin makrasoonka warbaahinta qaranka ayaa dareenkooda ku muujiyey magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku magacaabay mudane xamse cabdi barre waxaana shacabku ay soo dhaweeyeen ra-iisul wasaaraha cusub iyagoona baarlamaanka ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan waxaan leenahay ra-iisul wasaare oo soo dhaweynayna waxaana ka filaynaa insha allah inuu noqdo mid dalka samata bixiya xaaladda uu ku jirona haddeer ka saara maadaama in xaalad adag iskaga jirno aday abaar tahay marka waxaasoo dhan waxaan jecelnahay insha allah inuu noqdo kii ka samata bixiya dalka oo insha allah la yimaada dee xukuumad wanaagsan oo tayo leh oo sidana dalka bedeli karta horumarna u qaadi karta gaarsiin karta insha allah wax wanaagsan dalkuna uu noqdo dal dee wadamada adduunka horumaray oo kale ku jira annaguna dhallinyaro ahaan haddaan nahay waxaan jecelnahay inuu la yimaado isbeddel ama door weyn oo taabanaya dalka dhallinyarada inuuna xoog saaro xagga dhallinyarada wax badan u qabto dhallinyaradana mustaqbalkooda uu ka fikero maadaama annagu nahay dee xooggii ama dadkii ugu badnaa dhallinyaradu ay tahay bulshada waa u hambalyeynayaa ra-iisul wasaaraha cusub xamse cabdi aar waxaan ugu hamadcelinayaa madaxweynaha soomaaliya oo doortay nin la shaqayn kara aqoonteed leh xirfadeedna leh siyaasadana muddo kusoo dhex jiray marka arrintaas soomaaliya waa guul bay u tahay waxaan u rajaynayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xasan sheekh maxamuud wada shaqayn fiican inay yeeshaan waxaan soo dhaweynaa ra-iisul wasaare xamse waxaan leenahay insha allah shaqada ilaahay ku fududeeyo waxaan jecelnaa insha allah siduu madaxweynuhu yiri soomaaliya heshiisa caalamka heshiisla inaad mataqaanaa ballanqaadka aad ka dhabaysid oo soomaalida isku soo dhaweysid daafaha caalamka ku nool iyo kuwa mataqaanaa gudaha dalka jooga insha allah shaqo wacan baan ku leeyahay ra-iisul wasaare intii karaankeena u taageerinaa wixii kaa khaldamana dee khaladkeeda waxaan rabaa inaan qaadato mataqaanaa asaxdo ra-iisul wasaaraha cusub waxaan u rajaynaynaa inuu dalka iyo dadkaba isku keeni doono kana dhabayn doono madaxweynaha ballanqaadkiisii ahaa soomaali heshiisa dalalka caalamkana heshlaa waa nin waayo araga muddo badan soo shaqeeyey la soo tijaabiyey aad baan ugu hambalyeynaynaa inuu wakhtigii loo baahnaa yimi waxaan rajaynayaa inay baarlamaanku ansixiyaan ay codka aqlabiyadda ay siiyaaneen wasaaraha cusub in maarata u noqdo mid khayr oo dalkii wanaag ku soo kordhiya waxaan ku qiimayn doonaa waxqabadka marka waa soo dhaweynayaa xaq buunu leeyahay wuuna istaahlaa dalka iyo dadka inuu shaqeeyaan rajaynayaa ilaahayna waxaan ka baryaa inuu xilka uu qaaday oo weyn baarlamaanka waxaan kula talinayaa inay mataqaanaa ansixiyaan si aqlabiyada oan kala harlahayn dalkuna waxaan rabnaa inuu hore u dhaqaaqo xasan sheekh maxamuud madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xamse waxaa lagula xisaabtay waxqabad ra-iisul wasaaruhu waa nin dhallinyaro ah wuxuuna ku yimaaday wakhtigii loo baahnaa ra-iisul wasaare xamse waxaa laga filan karaa dee ololihiisii iyo barnaamijyadiisii iyo siyaasadiisiiba intuba waxay ahayd dee mid uu u qalmay inuu dee xilkaas waxa weeye helo oo baarlamaanka waxaan leeyahay insha allah dee ninkaa dhallinyarada ha loo cimaamado wakhtigiisii buu ku jiraa ha la ansixiyo insha allah weliba si deg dega baan rajaynayaa cabdisaaq cabdallah faamus warbaahinta qaranka soomaaliyeed